qofka bini'aadamkaahi keligii ma ahaan karo oo wuxuu jecel yahay inuu asxaab samaysto si uu u daboolo qaybo badan oo ka bannaan noloshiisa. Saaxiibka dhabtaahi waa kan saaxiibkiisa kale kala qayb qaata farxaddiisa, murugadiisa iyo wixii la mida. Saaxiibku saaxiibkiisa wuu weheshadaa markuu la joogo oo waayaa una xiisaa markuu ka maqan yahay. Wuu ammaanaa markuu haleelo oo uu saxo oo la taliyaa toosiyaana markuu qaldamo. Wuxuu ku dhiirigeliyaa ka gudbidda caqabadaha soo wajaha. Qofkii hela saaxiib u run sheega oo daacad u ah xilliyadan adag waxaa saaran oo waajib ku ah inuu saaxiibtinimadaas ilaashado maxaa yeelay waa kayd aan lagu qiimeyn karin lacag iyo dahab toona. Haddaba waa maxay saaxiibtinimo? Waxaa lagu qeexaa saaxiibtinimada xiriir run ku dhisan oo ka dhex abuurma basharka dhexdooda, waxaana xiriirkaasi hoggaanka u haya galgacayl, talo iyo toosin. Kuma koobna xiriir iska caadi ah, balse waxaa ku dahaaran jacayl, iscafin iyo iskaalmeyn ilaa ay labada saaxiib ku sigtaan inay isla wadaagaan oo isla qaybsadaan dhammaan culeysyada nolosha. Waa maxay qaacidooyinka saaxiibtinimadu? Maadaama aan kuu soo qeexay saaxiibtinimada, bal haddana ii ogolow inaan kuu tiriyo qayb ka mid ah qaacidooyinka saaxiibtinimada. 1. Dar alle oo la isku jeclaado, yacni in saaxiibku saaxiibkiisa kale ku jeclaado tilmaamo wanaag iyo khayr ah oo saldhigoodu yahay daacada alle subxaanahu wa tacaala. Suuragalna maaha inay sii jirto saaxiibtinimo ku dhisan dano gaar ah. 2. Isku oofinta. Waxaa la rabaa saaxiibku inuusan ku fikirin ka tegidda saaxiibkiisa xitaa haddii uu saaxiibo kala helo, maxaa yeelay midaasi waxay meesha ka saaraysaa micnaha saaxiibtinimada dhabta ah. 3. Isla talin iyo istoosin. Midaan waxay sii xoojisaa oo kor u qaadaa kalsoonida iyo galgacaylka ka dhexeeya labada saaxiib, iyadoo saaxiibka kale ku kalsoonaan doono oo uu aamini doono maadaama uu la taliyo midba midka kale. 4. Arrimaha gaarka ah oo aan la faragashanayn. Saaxiibada qaar ayaa aaminsan inay waajib ku tahay inay saaxiibkood la wadaagaan arrimahooda gaarka ah. Midaasina waa fikrad qaldan, maxaa yeelay waxaa lagama maarmaan ah in qof waliba uu sir leeyahay, midaasi oo u ilaashan qofna uusan la wadaagin. Ogowna sir qarsashadu saaxiibtinimada ma garaafayso. 5. Qaladyada oo la daboolo. Haddii saaxiibku qaladaadka ka dhaca saaxiibkiisa kale isha uu ku hayo, mar walibana raadiyo gafafka saaxiibkiisa, waxaa halkaasi ka baxaya oo aan sii socon karin xiriirka iyo cilaaqada ka dhexeysa labada saaxiib. Maxaa yeelay qof waliba wuu gafaa oo waa binu aadam. Haddaba mushkiladdu waxay ku xalismaysaa isku laabxaarnaasho ka dhexeysa labada saaxiib iyo qaladyada oo la isku daboolo. Markaana aan kula wadaago tilmaamaha saaxiibka saxda ah. Saaxiibkiisa oo uu ammaano markuu wanaag sameeyo una qariyo wixii ceeb ah oo ka soo fula. La talinta markuu qaldamo si xigmadaysan. Inuu ka wardoono oo xaalkiisa weydiiyo markuu ka fogaado. Kaalmeynta xaaladda dhib ku haysto saaxiibkiisa. Inuu ahaado qof u jilcan saaxiibkiis qaab deganna ula dhaqmo. Sirtiisa oo uu u ilaaliyo kana faafin. Ku farxidda markuu maqlo war farxad leh oo dhanka saaxiibkiisa ah, iyo la murugonshaha wixii murugo ah oo saaxiibkiisa soo wajaha. Iscafin iyo inuusan qalad u qaban saaxiibkii, la furnaasho iyo dhagar la'aan. Ilaalinta xoolaha iyo maalka saaxiibkii iyo weliba xitaa ehelkiisa iyo sharaftiisaba. Naf u hurid iyo inuu saaxiibkiisa nafsadiisa ka hormariyo oo khayrka la jeclaado. U ducaynta saaxiibkii isaga oo ogeyn, yacni saaxiibkaaga ayaad u ducaynaysaa isagoo kaa maqan. Waxaa loola jeedaa dar alle ayaad ugu ducaynaysaa ileen istustuska ma aha oo isagii maba kula joogee. Haddaba saaxiibtinimada aan daacada Ilaahay ahayn, aakhiro waxay isku beddeshaa cadowtinimo. Allah wuxuu ku leeyahay suuratu Zukhruf, suuradda 43 aayadda 67. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. saaxiibadu maalinta qiyaame qaarkood qaarka kale waa u col oo u cadow, kuwa dhowrsaday oo Allah ka cabsaday mooyee. sidoo kale Allah wuxuu ku leeyahay suuratul Furqaan suuradda 25 aayadda 27 ilaa 29. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. xasuusana maalintuu qaniinayo dulmifaluhu gacantiisa, yacni faraha, isagoo dhahaya shalayte iyo hoogaygee maan yeesho la jirka rasuulka jid, yacni maan rumeeyo. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
halaag iyo shallaaytee maxaan hebel saaxiib uga yeeshay. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. wuxuu iga leexiyey oo iga dhumeeyey qur-aanka markuu ii yimid kadib. shayddaanna dadka wuxuu u yahay dayaco meel xun kaga dhaqaaqa oo ka garabaxa. ugu dambeyn, haddaba walaal yaad la saaxiibaysaa, bal ka fikir oo wanaaji doorashada. saaxiibka aad dooranaysa ma yahay mid kuu hogaaminaya dariiqa iyo dowga saxda ah, mise waa mid kugu hogaaminaya waddada hoogga iyo halaagga? haddaba fikir oo ha degdegin, samayso saaxiib leh sifahan kuu soo sheegay. midna ogow, haddaad doonayso samaysashada saaxiib ama saaxiibbo cusub, ha hilmaamin asxaabtaadii hore, waa hadday ahaayeen kuwa samaha kuu hogaamiya. wabillaahi towfiiq.